munaasabad dan lagu soo xiray horyaalka kubada cagta Jubaland oo sanadkan ay qaaday kooxda JBC ayaa xalay lagu qabtay magaalada Kismaayo munaasabada ayaa waxa abaalmarin lagu gudoonsiinayo kooxdii qaaday horyaalka ciyaaryahankii ku guuleystay dhanka gool dhalinta iyo abaalmarino kale waxana munaasabada ka soo qayb galay wasiir ku xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Jubaland xalibaan Faadumo Macalin Cabdikariin gudoomiyaha xiriirka kubada cagta Soomaaliya Cali Shiine gudoomiyaha ururka kubada cagta Jubaland Axmed Faarax Taqalti Mijle mudane ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya waxaa sidoo kale munaasabada ka soo qayb galay baadha sportiga ciyaartoydii hore ee gobolka Jubada hoose ee Bareesamaadkii iyo shakhsiyaad kale aad u xiiseeyay ee kubada cagta munaasabadan oo ahayd mid heerkeedu sareeyso ayaa lagu bixinayay abaalmarino sida garsoorka ugu fiicnaa laabka ugu wanaagsanaa goolhayaha iyo goolkii ugu fiicnaa intaas kadib munaasabada waxaa ka hadlay gudoomiyaha xiriirka kubada cagta Jubaland Axmed Faarax Taqalti Mijle waxaa caawa sharaf ii ah inaan halkan xafladan caawa sida quruxda badan loo soo agaasimay ee uu soo agaasimay ururka kubadda cagta Jubaland anigu gudoomiyaha Jarmaanka ka ahay ee uu qaybta nagala yahay gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed madaxdii wasaaradda dhammaan dadkii maaragtay maamuska ku lahaa deegaankan ay joogaan waa wax aan la soo koobi karin farxaddayda waana wixii aan ka shaqaynaynay wixii ugu fiicnaabaan isleeyahay caawa oo koor yaalla haddii aan dib ugu noqdo tartankan wuxuu soo bilowday 18-kii bishii saddexaad ee sanadkan waxaana lagu guuleystay 2 week ka hor oo ay qaaday kooxda Jamama Brothers JBC Football Club oo aan isleeyahay waxay ku qaaday 19 dhibcood oo kooxda kusoo xigtay ay ahayd kooxda JCCI oo sanad ka hor sanadkii waxaan u malaynayaa ka horreeyay kan waxay u dhexeeyay kooxda dekedaha sanadkii ka horreeyay ku guuleysatay maanta way ka nasiib badan tahay labadii kooxood ee hore u qaaday sababtoo ah waxaana la joogaa madaxweynihii kubadda cagta Soomaaliyeed ma ayn helin labadii horyaal oo ka horreeyay hadda JBC waxaan idin leeyahay hambalyo waxaad heshen maamuus ka qurux badankii labadii sano hadda aan soo dhaafnay waxa ugu dambeysay xafladan oo kale aan qabanno aan malaynayaa kooxda Kasima xilligii ay ku guuleysanaysay waxaan rabaa halkan inaan uga mahadceliyo garsoorkii ciyaaraha muddada dheer dhididka badan waqtiga iyo juhdiga dheeriga ku bixiyay dhan kale waxaa madasha ka hadlay gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya mudane Cali Shiine oo isna u mahadceliyay dadaalkii la bixiyay iyo meesha ay wax marayaan aniga mar halkan waxa ay keenay inaan kooxdaas aan u hambalyeeyo waxaan ka door biday iyadoo xulka qaranka ay ku ciyaarayaan Ethiopia inaan xagga aado iyo inaan inta soo aado waxaan jeclaystay inaan soo aado Jubaland si aan u dhiirigeliyo kooxda ku guuleysatay koobka waxaan isleeyahay hadda ka horna waa imiday waxaan leeyahay marka horta hambali marka horeysa waxaan rabaa inaan adiin sheego haddii leeraasan dakalkan waxaan rabnaa inaan sameyno laba arrimoodba inaan sameyno ciyaaraha dowlad goboleeda waxaa xaq u leh wasaaradda dhalinyarada sportiga ee federaalka iyo wasaaradaha oo stadiyada xiriirka kubadda cagta wuxuu ka shaqeeyaa farsamada kaliya laakiin annaga waxaan madax bannaan hoos leenahay horyaalada kooxaha ciyaaraya oo kuleelka ku guuleystay inaan u helno meel ay ku ciyaaraan waxaan qorshaha wadnaa haddii la yiraahdo in aan stadiyada dhammaantood iyo gobolka Banaadirba aan u sameyno kalandar isku waqti ah oo hal mar ciyaaraha la bilaabo oo lamarin la bixinaa sida koobkan ay noqdaan kuwa hal istaada sida adduunka ka jirta ugu dambeyn wasiir waxgeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Jubaland xildhibaan Faadumo Macalin Cabdikariin ayaa sheegtay inay wasaaraddu bogaadinayso shaqada la qabtay bacdi salaam waxaan hambalyeynayaa dhammaan kooxihii heerka koowaad u soo saftay ee soo ciyaaray iyo koox labadii koox ee finalka isla timid gaar ahaan waxaan sii hambalyeynayaa kooxdan Jamama Brothers Group ku guuleysatay koobka hambalyaan leeyahay gobolkan inta badan waxaan caan ku nahay
jubooyinka markii la yiraahdo gaar ahaan jubada hoose gaar ahaan magaaladan waxay caan ku tahay sportiska dhowr iyo lixdankii wixii ka dambeeyey koobabka gobolkaana caan ku ahaa lix iyo tobankiina waxaan u malaynayaa koobkii u dambeeyey waxaa soo qaatay jubbaland oo kismaayo laga matala ah waxaan rajaynayaa hadduu ilaahay idmo haddii gobolka banaadir uu martigelin jiray sanadkan wasaaradda inay dhabarka u dhigato inay ciyaaraha martigeliso oo magaaladan lagu qabto waan rajaynaynaa hadduu ilaahay idmo maxamed xuseen salaad jubbaland tv kismaayo